بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أغيارتها الصوماليات إهودة إغلا سعوطة ميلو الباد شوكتان وبيشة سيتمبر دلابد نسيدح دي دوي إيمانتا إن ومركة لئي مغال عصوب أو أنكغاها اللي يصيري تحراها مدبّل أبان فيلا يا إن إيشرين أرمحي صد تاقنا أو een ka dhalatay barnaamijkii korgaatay ee magaalada Muqdisho looga dhawaaqay een wada socotaan in odayaashi Muqdisho ay kala direen golihii dhamaay kala direen sida daraadeed een dhinaca kale tan xisadii ka abuurneed ee beeliye kale to dhibaato lagu furay iyaguna sidaas baadadkii ku raaceen ay waa ka shubeen nimankaasi marka maadaama ay ka shubeen waxa rabaa in beesha aan la hadlo beesha aan la hadlayo waa beeshi aan ka dhashay weey waxaan ula hadlayaa in ay waa maxamed iyo maxad baraba in ay tashadaan oo ay fariistaan inta qurbaha joogta iyo inta dalka gudahaysa joogtaba in ay fariistaan oo ay wada hadlaan kadib ay keenaan ninkii markaasi suldaannimo beesha oo dhan ay u midaysantahay ay u dhan yihiin si markaasi looga gudbo isqabqabsiga iyo ismariwaaga iyo isdiidka iyo weliba beelahan dhibaatada faraha badan ka dhaxdhalatay dhibaatada la xiriirta darteed nin magac dhan iyo maqaam iyo weliba jiritaan ummadeed oo dhan lacag ku gatay isaga iyo ninkii uu ku gatay labadii waa soo dhaceen labadiiba dadka qaada marka sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in ay keenaan qof macno leh oo diinta islaamka yaqaana oo dhaqankii lagu yaqaanay dhaqanka muxuu ahaa suldaannimada oday dhaqameednimada lagu yaqaanay beeluhu inay keenaan weeye oo aan cimaamada ku tuurno anagu inta bishaas aad arkayseen iyo barkaas waxaan u qaylinayay ruuxantii waa danihiinnii waana arrinta aad ii xil saarteen ee ahayd in aad markaasi aan idiin hadlo maadaama aan idiin hadlay oo aan muxuu ahaa arrintii aan ka miro dhaliyey waxaan la hadlayaa dadkii aan hawshooda ku jiray ee beesha u dhashay maadaama aan ka miro dhaliyey arrintii saan u wadnay nimankii daadkii aan raacsiinay oo dulmigii daaqada aan ka saarnay waxaan doonayaa marka in aad si miir qab ah u wada fariisataan aad u keentaan qof macno leh maadaama ninkii hore ee lacagta ku faanayay 90,000 uu la ordayo meelaha la ordayay lacagtii muxuu already muxuu ahaa ay isku dhammaatay filinkaasna uu isku dhaf soo jarmay cid dambe soo hadal qaadaysa ma jirto waxaan rabnaa nin dambe oo ismagacaabo ma dhici doonta e in beesha oo dhan inay tay fariisato nin loo wada dhan yahoo la isku wada raacay waa inay keenaan anigu owalba suldaannimo umaan socon in kursiga alla isaaran anigu umaan soconin howlaha iyo siyaasadda dhinacan kaga doonayay beeshuna waa og tahay soomaali weymna waa og tahay laakiin waxaan doonayaa in qof u qalma oo ka soo bixi kara mas-uuliyadda suldaannimo waa in markaasi beeluhu ay keenaan gaar ahaan waxaan la hadlayaa maxaad barre hadday rabaan in meeshan la saaro waa inay keenaan qof macno leh oo dhadhamaya waa inay keenaan raggii hore waa ka shubeen soo noqon maayaan taasi annaga idiin ballan qaadnay inaysan soo noqon doonin annagoo midaysan oo mid ah waxaan ahayn oo aan wadahadal la geli karno nimanka ahawiyana ma jirto markaas kadib aan wadahadal la furi karnaa oo aan u tegi karnaa annaga oo mid ah oo midaysan oo isla socda laakiin inta mataqaanaa tafaraaruq iyo kala socod uu socdo wax soconaya ma jirto tafaraaruq iyo nin baa lacag lagu magacaabay iyo xildhibaanada waxaan ku ogaa kursiga inaan soo gato aan idhaahdo kursiga deegaan hebel baan geystay sidaa daraaddeed warka oo dhan waxaan ku soo koobayaa aniga maanta odayaasho waxaan la hadlayaa maxamed iyo maxaad baraba waxaan u mahad celinayaa raggii igala qayb qaatay barnaamijkan aan arrinta qadiyadda beesha aan ku difaacayay waxaan wada hadli doonaa rag badan oo abshir warsame gorod uu ka mid yahay iyo rag Muqdisho jooga iyo raggii arrintan mataqaanaa u ahaa saldhigga u ahaa dadkii ilaa iyo sagaashameeyadii arrimaha tolka usoo doodi jiray ayaan muxuu ahaa arrimahan rabnaa inaan kala tashanno sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa qof loo midaysan yahay waa maxaad barre hadday rabaan baa kursiga raja hadday ka qabaan dambe qof kaleeto oo macno leh oo aan ahayn ninkii maalaguurka dadkii maalaguurka ahaa waa inay keenaan sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in muxuu ahaa sida beeshaas ay yeeleen oo kale ayaa inaguna yeelnay
dad in facebookyada iyo internetyada iyo meelaha la iska caayo waxaway wax macnay soo kordhinaysa ma jirto, reeraha iyo xaafadaha in lagu meereysto iyo macno weyn ma soo kordhinayso, waa in hal siyaasadeed ama hal uu yimaadaa iyo tanaasul uu meesha yimaadaa. Marka sidaa daraaddeed waa in beeshu ay tashtaa, ay keenaan qofkii bedeli lahaa amaba qof loo dhan yahay, maadaama ninkan ama ninkii markii hore dadkan hor ordayey ummaddii oo dhan ay kacday, muslimi gaalaba dadkii oo dhan ay kaceen, waxa weeye ee ummaddii ay ka xanaaqeen magacoodii in la gadan karayo qof inuu gadan karayo in la tusay, marka dadkina ay ka kaceen waxa weeye qolooyinkaasi waa ka shubeen nin kaleeto oo loo dhan yahay keensada. intaas baan idigula dardaarmayaa. waxaa intaas ii raacda arrintan Soomaaliland ka taagan waxay soo gaaraya warar ku saabsan in beelihii maxamed maxad bare ee deganaa Soomaaliland qaaquul ay ku wadaan beelo kaleeto isla iyagana ka tirsan oo isla dadka isla tolka ah. waxa weeye adigoo dee majeerteen ah dee Hargeysa waadayn kartaa, oo waadayn kartaa Muqdisho, oo Kismaayo waadayn kartaa, oo dee deegaanka iyo dadka la noolaanaysa waa iska caadi, adigu ahwiyaaba intaad baxdaad deegaanka la dayn kartaa, macno weyn ma laha. marka dadka in barakac lagu sameeyo oo dad qaar oo muxuu ahaa aan ognahay waxa ay filimada ay wadaan aan ognahay, in ay waxaasi ka dambeeyaan aan ognahay, inay arrintaa ka waantoobaan baan u sheegayaa. weli waxaan la hadlayaa dad gaara oo Hargeysa jooga, hadday arrintaas ka joogi waayaan iyaguna waxa weeye dee waa falaashiya iyaguna. waxaan tusaynaa hay-adaha xuquuqda insaanka u dood odhanna xiriir baan la leenahay nimankan. qofka deegaan waa deegi karaa, because dalkii dadka hadda inta ka soo baxay Mareykan tagay, Mareykanka senator looga doortay Soomaalina ah, asalkiis waxa uu ka yimid Soomaaliya laakiin wuxuu ku nool yahay Mareykanka, wuxuu kasoo tagay Soomaaliya, kasoo tagay Sweden baa laga doortay. marka taa macnaheeda ma aha haddii Sweden ama dad kaleeto ama deegaankaagi orod ku noqo dee suurtagal ma aha. qofkan uu maal gashatay meeshii, investment buu ku samaystay meeshuu degan yahay, cashuur buu baxshaa. waxaa la rabaa marka dadka in la qadariyo xuquuqda insaanka la eego, maadaama dee la raadinayo mataqaanaa madax bannaani iyo waxyaabo la doonayo, tee ummadana mataqaanaa dadku wada noolaasho, dadku inay ka dhexeeyaan baa loo baahan yahay. dadkan hadda aan ka hadlayo dhibaato ma aha uga imanaysa beesha ama beelaha muxuu ah Soomaaliland asal ahaan u degan maaha, waa dad iyaguna isla deegaanka ah oo tolkan aan ka hadlaya ka mid ah baa waxay wadaan filimo noocan oo kala wada oo micnaha ku xumays ah, maadaama aad gurub hiblaaya tagteen. waxayna daba socotaa arrintan muxuu ahaa Muqdisho ka dhacday ayaan dhawayto bay daba socotaa, kuwaasna waxaan ugu baaqayaa arrimahaasi inay ka waantoobaan. waxaan kusoo gabagabaynayaa oon kusoo afjarayaa maadaama xiisadii siyaasadeed iyo arrimihii faamiliga ahaa ee taagnaa ay soo afjarmeen si rasmi ah aan u soo afjarnay. waxaan rabaa marka qof loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay inaad iska soo dhex saartaan oo diinta Ilaahay yaqaana, waxna qora waxna akhriya, nin cadkiisa goosan karaya ma aha nin qofkii meel ka hadlaba dhahaya hebel hala xiro, hebel kale hala toogto, heblaaya hala xiro ma aha. sultaannimo sidaa ma aha, oday dhaqameednimona sidaa ma aha. qof maslaxadda ka shaqaynaya iyo danta dalka, dadka iyo diinta ka shaqaynaya waa inuu meesha yimaadaa. intaas baan labada muxuu ahaa jufood ee maxamed maxad bare aan kula dardaarmayaa. intaas haddii laydiga waayo kursigiina haddii uu lumo annagu shaqo kuma lihin, haddii uu lumo shaqo kuma lihin innigaa iska lumiyey. waxa weeye haddii ummaddii tashan weyda dee waa loo talin, haddaa tashan weydaan waa laydin talin. anigu walba kursigaas suldaanna uma soconin, anigu kuraastaan u socdo innigana waa ogtihiin. dowladdaas halkaa fadhido oo muxuu ahaa afarta dhinac laga daba laalaadana iyadana waa ogta. marka nimankan muxuu ahaa iyagana waxay yidhaahdeen dee soo kala dhammaada, dee waa soo kala dhammaanay, waa la soo kala dhammaanayaa, waana kala dhammaanay, bur iyo biyaa loo kala baxay. marka waxaan ugu baaqayaa ama aan ku la dardaarmayaa inay keenaan qof macno leh oo dadka ka gadmi kara, micnaha ummadda isku keeni kara, maaha qof ummadda kala diraya, nin ummaddii isku keeni kara, ummaddii wax macnaha wax oran karaya, dadkii isku keeni kara, isku wadi karaya baa la rabaa. lama rabo nin muxuu ahaa dana gaara, dad dana gaara wata lama rabo.
marka intaas ayaan rabaa maanta inaan ku soo gabagabeeyo wixii soo kordhana dee waa idinla soo socodsiin doonaa halkeedii bay ka sii soconaysaa wili laakiin waxaan leeyahay sheekadu fari kama qodna faan oo le'eh habiqlayso